oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah oo ay Soomaalidu tiraahdaa awrka la guurtay ma xuma ee uurka la guuray baa xun. Waxay ka warramaysaa dad meel wada degan inay kala guuraan oo mid ahaan meeshii ka guuru deegaan kala dego inaanay wax sii weyno culaysa aanay ahayn de duruufuhu keeni karaan inay guuraan. Hase ahaatee in la kala guuro inay ka xun tahay iyadoo la wada yaallo oo laakiin caloosha wax laysagu hayo oon dabka la kala qaadanayn oon laysku wareegayn oon la wada hadlahayn. Mar kale Soomaalidu waxay yidhaahdaan meel aan magani ku bixin magac ma yaallo, oo waxa weeyaan magan waa cid kuu eray maganta waxa la yidhaahdaa qof kuu yimid ama cid kuu timid oo ama cul eryanayo ama baahi kala hayso oo dhibtaa haysata kuugu yimid sidii aada wax uga qaban lahayd oo adiga miciin ku bidaya. Markaa wakiil ahaa makaasada markuu gabiyeeyey gabaygii sifiinta waxaan idhi nintiisaba anfacay ehel haddaad mooddo umal iyo adoo gaajo qaba oo cul ku eryaayo haddaad aqalka ugu soo gasho ood magan u soo aado ul buu kaaga reebaa wixii kaa itaal badane ha ka eegin doqonkaama rido aarku sii sidee. Mar kale waxa ay Soomaalidu tiraahdaan mahmahda caanka ah ee noqotay ee odhanaysa nabad baa naas la nuugo leh. Mar kale Soomaalidu waxay dhahdaan gogosha raggu waa nabad. Wati la isweydiiye la yidhi geel xeradii iyo rag gogoshii iyo gasiin iidaankiiba sheeg. Geel xeradii waa rag ama waa inaad ciidan uhayso dhiciyade oo raaca oo ilaalintooda. Rag gogoshiina waa inuu nabad ku seexdo kuna soo tooso ku gamo. Garow iidaankiina waa inay gaajo iyo baahi ku hayso ayaa la yidhi. Mar kale Soomaalidu waxay yidhaahdaan waxaad geed ku helaysid gulufa ku doonanin oo laga wado hadday wax kaa maqan yahad wax tabanayso ama wax laguu geystay. Inkasta si kasta oo aad u heli karto xal ama waanwaan ha ku degdegin inaad guluf iyo guuto bixiso oo dagaal ku doonto. Mar kale Soomaalidu waxay yidhaahdaan nabaddu ninna way waraabisaa ninna way wareentaa. Ninka ilaaliya ee ka shaqeeya nabaddu way waraabisaa bay Soomaalidu yidhaahdaa. Ninka inta badan dabshiidka ah ee colaada iyo dagaalka uu ku foogan ee hadimataliska ah kaana way wareentaayo waxay u badantay inuu gacan qof ku baxo ama si xun u baxo qofkaasina.